maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakay dil ku fulisay rag loo haysto weeraro ka dhacay magaalada Muqdisho. Yunis Turan Cali ayaa warkan inoogu faahfaahinaya. maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakay waxay xukun dilaha ku fulisay saddex ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab oo ka mid ahaa raggii weeraray hotel Naasahab Lood Labo ee Muqdisho. saddexdan dagaalamay ee saakay maxkamadda xukunka dilka ku fulisay ayaa waxaa lagu kal magacaabaa Farxaan Maxamed Samatar, Cabdinaasir Dhaqanay, Abshir Maxamed Haaji. Raggan saakay xukunka dilka ah lagu fuliyey ayaa bartamihii sanadkii 2017 weeraray hotel Naasahab Lood Labo oo kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya. xubnahan ayaa weerar qaraxyo iyo dagaal isxigay waxay ku qaadeen 28 Oktoobar 2017 hotel Naasahab Lood ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. waxaana qaraxyada iyo dagaalka isxigay ay waxyeelo badan ka soo gaartay dad badan oo iskugu jira shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. halka saakii lagu fulinayay dilka dagaalamayaashan ka tirsanaa Shabaab ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida kuwa maxkamadda ciidamada iyo dadyo fara badan. ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shacabka magaalada Gaalkacyo ka dalbaday in ay ka qayb qaataan shirka dib u heshiisiinta ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Libaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray. ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo labadii cisho ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa xalay laa shalay gelinkii dambe kulamo kala duwan la qaadanayo odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo uu kala hadliyay sidii looga qayb qaadan lahaa dhismaha maamulka galmudugga. inkastoo ay laay hadda aysan jirin kulamo rasmi oo odayaasha dhaqanka ay la yeesheen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, haddana waxaa dhinaca kale barbar socda kulamo wadatashi oo ay wadaan shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ay kaga hadlayaan mowqifka bulshada Gaalkacyo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee maamulka galmudugga. xasan cali qeyre oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka reer Gaalkacyo ay ka qayb qaataan sidii loo samayn lahaa maamul loo wada dhan yahay, lana xoojiyo hay-adaha dawliga, isagoona intaasi kadib ka codsaday shacabka gobolka Midow inay ka qayb qaataan shirka dib u heshiisiinta uu ra'iisul wasaaraha ku baaqay laguna wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. waxaan ku hoolanahay inaan dhammaystirno galmudug xoogan tayeysan u adeegi karta shacabka reer galmudug meel walba ay joogaan, oo aan khilaaf lahayn, oo aan meel mugdi lagu dhisin, oo dadkoo dhan ay isugu yimaadaan, oo dhammaan beelaha reer galmudug intay maalin cad meel fadhiistaan, maalmo fadhiyaan, isbuucyo fadhiyaan, iyagu ka arrinsadaan waa maxay qaabka ugu wanaagsan oo loo wadaagi kara maamulka, sidee loo dhisi karaa maamul shaqeeya. waxaan soo gaarsiinay meel fiican oo aan rabo meeshii aan soo gaarsiinay inaan intaan idiin sheego halkan aad kala qabsataan, shaqadana idinkaa iska leh, anigu iskama lehi, xukuumadduna iskuma leh, madaxweynuhuna iskama leh, wasiiraduna iskama leh, waxaa iska leh shacabka, madaxda, odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada reer galmudug. idinkaana la rabaa inaad waxaad u wada dhantihiin samaysataan. degmo degmo ka maaranta ma jirto, tuulo tuulo ka maaranta ma jirto, maamul la'aanna waa nolol la'aan, waa adeeg la'aan, waa horumar la'aan, waa midnimo la'aan. xasan cali qeyre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhinaca kale sheegay in dowladdu ay xoogga ay saarayso in la qarameeyo ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanada galmudugga si ay uga qayb qaataan xoreynta deegaanada ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab. maanta waxay joogaan xeraale oo sidaasoo kale diyaar ah inay hubka iska soo wareejiyaan ciidanka joogana la diiwaangeliyo. inaad ogtihiin amni in laga shaqeeyo sida ay muhiim u tahay. waxaan soo jeedin lahaa marka, maadaama gobolladii kale oo aan tegay ama degmooyinka aan tegay kulligood ay aqbaleen nidaam ah inay cadowga iska xoreeyaan, idinkana aan laydinkaga maarmin, waxaan rabaa inaad iyadana aad ku baraarugsanaataan. inkastoo ra'iisul wasaare qeyre uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, haddana waxaa maanta lagu wadaa in magaalada uu ka furmo shir ay soo qabanqaabiyeen bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, kaasoo ay ka qaybgalayaan siyaasiyiin, aqoonyahanno iyo bulsho kala duwan, isla markaana looga hadliyo xaaladda siyaasadeed ee maamulka galmudugga. Liban Cajiib Xaaji, Raadio Kulmiye, Gaalkacyo. saraakiisha deegaanka raaga ceele
ee gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen askar lagu eedeeyay in ay kufsi ka geysteen deegaankaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinay. Taliyaha aagga ee gobolka Shabeelaha Dhexe oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in howlgalo ay ka wadaan Reegaceele iyo deegaanada u dhow. Taliyaha ayaa sheegay in ay soo qabteen laba askari oo ka mid ah dad loogu shakiyay kufsi gabar yar oo 9 sano jir ahayd oo shalay lagu kufsaday deegaanka Reegaceele. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalka ay ku soo qabanayaan rag kale oo lagu tuhmay in ay falkaas ay ku lug leeyihiin. Dhinaca kale, taliyaha ayaa qiray in qaybo ka mid aagga Reegaceele ee gobolka Shabeelaha Dhexe lagu dhaco dadka shacabka ah ee gaadiidka saaran. Doorta meesha biryaanada maa dhibaatooyin badan ka jiraan muddo saddex bilood oo meesha dhibaatooyin aad u fara badanaa ka jiray. Baabuurta waa lagu dhacayay, dad hadda la jiray ma maqal, laakiin dad lagu dhaawac waa jiraan. Kadan lagu kufsaday maaniga lama kulmin oo ma arkin, laakiin maraa nooga sheegay gabdha xataa meesha lagu kufsaday. Xalay marka maray tahay baarihii lixda saaca baabuur BG oo yalada cabdi xaaji oo wado kuwan barafka u qaado kuwan kalumaysta wadaana soo wacay saa kale siin meesha ku dhaqaaqnay saadkeediyo raadinay meel dhexaan uga daba tagnay nimankii shan nin ayay ahaayeen adiga nimankii wiilaan markan cabaar haysaa sidaasanay saddexna waa naga fagatay labana waa soo qabanay madaras dadkii waan qabanno hadda labaan haynaa saddexna way naga magan yihiin dalkii waa socdaa weli ma dhammaan laakiin xiddaan ka qabnaa insha allahu tacaala inaan gacanta ku soo wadana kuli wada ilaahay idin kufsi marba lay sheegay laga cabanayo waan maqla way soo gaartay arrintaas marna wax kale oo hadda dhimasho anigu lama kulmo laakiin dhaca dhaca ayaa aad aad u ah waqti sii horeysana waa jiraan aad damba shaqle idoo had qabaaileed wax loo dilay qabaaileed aan ku shago dagaalsan mar ay wax ku dhinteen waa jirto nin ku dhinta magaras shalay ayaa askari ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu kufsaday gabar yar oo 9 sano jir ahayd taas oo haatan naab ciidan lagu dabiibayo magaalada Muqdisho. Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in ay kulan ku yeeshaan xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka maanta ayaa ah akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka, duulista hawada ee rayidka, iyo akhrinta saddexaad ee xisaab xirka sanadka 2017. Xildhibaanada ayaa loo diray fariimo muujinaya in kulanka golaha shacabka uu maanta furmaya, iyadoona xildhibaanada lagu amray in aysan ka maqnaan karin kulankaasi. Ammaanka xarunta golaha shacabka ayaa saaki aad loo adkeeyey, iyadoona halkaasi la dhigay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Soomaaliland ayaa sheegtay in golaha deegaanka ee degmada Birmingham ee dalka Ingiriiska ay aqoonsadeen Soomaaliland. Cabdullaahi Nuur Cali ayaa warkan inoo eegaya. War qoraal oo ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu hambalyo u diray golaha deegaanka Birmingham iyo guud ahaan shacabka ku nool oo 8/7/2019 ku dhawaaqay inay Soomaaliland u aqoonsadeen dal madax bannaan. Madaxweyne Biixi ayaa wuxuu yiri waxaan bogaadinayaa golaha deegaanka magaalada labaad ee ugu dadka badan dalka Ingiriiska tallaabada geesnimada lahayd ay u qaadeen kuna aqoonsadeen qarnimada iyo madax bannaanida Soomaaliland. Mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Birmingham waxay muujiyeen garasho fiyo iyo dareen bini aadamo aad u qiimo badan, kaasoo ku dhiirigeliyey inay garwaaqsadaan ahmiyadda weyn oo ay Soomaaliland u qabto in la aqoonsado iyo xaqa ay ummaddeeda u leedahay inay beesha caalamka ka helaan ictiraaf, ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi. Sidoo kale shacabweynaha Soomaaliland waxay u mahadnaqayaan cid kasta oo isku xilsaarta qadiyadda Soomaaliland islana garab istaagtay tala iyo taageero lagu raadinayo aqoonsiga dalkan, iyadoona muddooyinka u dambeeyey qoryaasha deegaanka Ingiriiska ku dhawaaqayeen ictiraafka jamhuuriyadda Soomaaliland, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliland ayaa wuxuu beesha caalamka ka codsaday inay xaqiiqsadaan horumarka ay ku tallaabsadeen shacabiga iyo xukuumadda Soomaaliland. Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye, waxaynoo soo socda akhbaaraadkii caalamkaasa ahaatee. Jeneraal sare oo ka tirsan ciidanka militariga Mareykanka ayaa sheegay in dalkiisa uu abuurayo xulife militari oo uu ku ilaalinayo biyaha caalamiga ah ee ku xeeran dalalka Iran iyo Yemen. Jeneraal Joseph Dunford ayaa sheegay in xulifada uu dalkiisu sameynayo ay xaqiijin doonaan isu socod xor ah oo gaadiidka badda, isla markaana ay ilaalin doonaan ammaanka dhabayaasha ganacsiga. Bishii la soo dhaafay, Mareykanka ayaa Iran waxa uu ku eedeeyey in ay weerartay maraakiib saliid siday oo maraya biyaha Khaliijka kadib qarax lala beegsaday laba markab.
General Dunford ayaa sheegay in Mareykanka uu wada hadalo loo furay dalal badan oo ay xiriir siyaasadeed leeyihiin kuwaasi oo qorshaha taageeri doona. Mareykanka waxa uu sameyn doonaa talis iyo ilaalo maraakiib ah, laakiin ujeedku waa in ay dalal kale iyaguna bixiyaan maraakiib gaafure ku sameeya inta u dhaxaysa talisyada kale. Haweeniya caruur ayaa ka mid ah koox dad ah oo lagu laayay dagaal beelo u dhaxeeyay oo ka dhacay dhulka buuraha ee Papua New Guinea. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay weerar lagu qaaday tuulo ku taala gobolka Hera, waxaana suuragal ah in geeridu ay intaasii ka badan tahay. Ra'iisul wasaare James Mureba ayaa bartiisa Facebook ku sheegay in uu horey u codsaday in ciidanka booliska ah loo diro meesha ay dadku isku laynayaan, waxaana sheegay in maalinta dadka la laayay ay ka mid tahay maalmihii ugu murugada badnaa. Waa mid ka mid ah weerarada qabiilka ku saleysan ee muddo sanado ah ka socda dalka Papua New Guinea. Muddo ka badan 20 sano ayuu dagaalku beeluhu ka socdaa dalka, walina laguma guuleysan in la joojiyo. Bulshooyinka kala duwan ee dalka ku nool oo aan isfahamsaneen dhaqan ahaan ayaa lagu sheegaa sababta ugu badan ee dagaalada dadka rayidka ah lagu laayay ay sababeen.